shir uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Maxaase. Waxaan ku sugan wufuu kala duwan. Waxaa horay magaalada Maxaase ee gobolka Hiiraan u gaaray wufdu uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo horkacayay. Maanta waxaa gaaray xildhibaano ay ka mid yihiin xildhibaan Shirwac, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo xildhibaan Maxamed Buraale. Sidoo kale wufuuda maanta gaaray magaalada Maxaas waxaa ka mid ahaa Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan lagu waday inuu ka furmo Maxaas waxaa looga hadlayaa wejiga saddexaad ee howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee ku faafay guud ahaan dalka islamarkaana ka bilowday gobolkan Hiiraan. Sidii loo wajihi lahaa wejiga saddexaad ee dagaalka, furmaha dagaalka ee hadda lagu sugan yahay, sidii loo ballaarin lahaa, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolka. Wufuudan ayaa ajiibay casuumaadda uu u sameeyey gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo lahaa fikirka ah in ay reer Hiiraan isugu yimaadeen magaalada Maxaase ay u shiraan, maadaama magaalada beledweyne xarumihii ay dowladda federaalka iyo sidoo kale dhammaan maamulka gobolka ay kan Hirshabeelle ku shaqeynayeen ee beledweyne ay Al-Shabaab ku burburiyeen qaraxyo. Magaalada Maxaas ayaana loo arkay magaalada labaad ee ammaankeedu sugan yahay, islamarkaana lagu qaban doono shirkaasi laguna wado inuu furmo maalmaha in soo aadan. Shirkan oo looga hadli doono arrimo badan oo ku aadan amniga iyo arrimo badan oo la xiriira horumarinta dadka gobolka ku nool iyo sidii loo horumarin lahaa deegaanada Al-Shabaab laga saaray ayaa sidoo kale waxaa la filayay in lagu qabto magaalada Buloburte, taa oo iyana suurageli waysay in maalmo ka hor uu ka dhacay qarax ay Al-Shabaab qayb ka mid ah buundadii magaaladaas isku xiraysay ay ku burburiyeen. Taa ayaa keentay in degmada Maxaas lagu shiro. Deegaano badan oo Al-Shabaab lagala wareegay ayaa waxay u baahan yihiin horumarin la xiriira dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale dhanka waxbarashada. Waxaana maamulka gobolka Hiiraan Hirshabeelle oo uu ku matalay madaxweyne ku xigeenka iyo xildhibaanada markaasi reer Hiiraan gaar ahaan kuwa beesha gudoomiye Cali Jeyte ku matala dowladda federaalka ay ugu shirayaan arrimahaas oo iyagu aad u badan oo la doonayo inay wax ka qabtaan ama ay si wadajir wax uga qabtaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Shirkaas waxyaabihii ka soo kordho xilliga uu furmayo oo iyo sidoo kale hadday ay suuro gashiso 17-tiisaba halkan ayaad kala socon doontaan. Ku soo dhawow abka xiisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiisa badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid. Iyo waliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7 maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga, mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba hamuugan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey.